doonto 10 sano ay qaadan doonta maxay yelee shalayna qabyaalad baa laynoo isticmaalay maandana dawlad goboleediya laynoo isticmaalaya dawlad goboleediyadan yaa dhisay systemkan yaa soo dejiyay gaala soo dejisay beesha caalamka haddaad maqasho beesha caalamka waa dana gaala waay aad baana uga xumahay mutacallimiintii soomaalidu in warkooda ku bato beesha caalamka beesha caalamka beesha caalamka noo soo gurmato beesha caalamka war beesha caalamka yaa waay beesha caalamka ay kuusoo gurmanaysay yaa waay caqli xumada iyo waxay xumadaada intaad walaalka isfahmi weydeen walaalka baa waxaad leedahay beesha caalamka ay beesha caalamka beesha caalamku soota adduunka burburisay maaha waa adduunka halkaa dhigtay maaha war waxyigeenna aynu garanno soota halkaa ina dhigtay maaha qabyaaladii ree hebel iyo ree hebel ahayd unbaa maanta waxaa loo bixiyey landis iyo landis xaggeed ku aragtay dawlad goboleed dawladdii dhexe ka awood badan xaggeed ku aragtay adduunka xaggee ka jirtaa oo dawladdii dhexe amarka ka soo baxay maya dhihi karta oo diidi karaysa xaggeed ku aragtay mithaal qaata billaahi calaykum waa idin ku dheereeyey kenyaynu hadda joognaa countiga gavanaha dawlad goboleedka madaxda ka ah dawladda dhexe amar hadday bixiso isagoo jeebaysan baa lasoo qabanaa ma tahmise ma aha itoobiya waatan kili la weeye kililka ninka madaxweynaha ka ah dawladda dhexe hadduu amar ka soo baxo isagoo jeebaysan baa lasoo qabanaa wayna dhacday xaggee buu ka yimid systemkan markaa ummaddii inta lagu qaybiyey nin gobol joogaayo uu dhihi karo maya oo masiirka ummadda siduu doona ka yeeli karayo systemkaasi yaa kuu dejiyey yaa kuu keenay yaa ku geliyey mays weydiisay ma dantaadaa mays weydiisay waa markaan leenahay meesha layna gaydhsiiyey godka iyo booraantana lagu riday inaan ka soo baxnaayey waxay qaadan doontaa cuquud aada u dheer iyo juhdi iyo dadaal iyo wacyi ummad wax fahamsan oo dalkeeda iyo deegaankeeda ka danqanaysa oo danaynaysa ayay u baahan tahay xaaladda noocaas oo kale marka waxay u baahan tahay muhiimna ah shacabka soomaaliyeed oo meelaad joogtaanba danihiina garta wacyi iyo fahamna yeesha masaalixdiinnana u istaaga ma aha rag iyo hebel iyo hebel maaha laakiin masaalixdiinna dalkiinna iyo deegaankiina iyo diintiinna iyo dadkiinna salu wasalim calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin allahuma salli wasalim wabaarik calaa cabdika warasuulika muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin warda allahuma can asaxaabati waataabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين وسبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك